قدوميها قبل كبنات دير أهنا الدقة عاصمة مقدشو يوسف حسين جمعاله مدالي أيا كاقيب قلي ساعين تنتيجة امتحان كفصل كسي ديداد سنة دوكسية كهلاو دو كلابي يلاو عطي لاي لاو دو قصد حي لاو عطان أو سنة كان يأيو فريساتي صدن يكو كون صدح بقول تدواتني لابا أرضي أو ككال السعودي تدواتني اللي حرومات يه كون شن بقول سغاشني لابا فصل أو دمان تودا كمي دا دوكسية دا قبل كبنات دير أيها سميها قودة وحبرشة دا قبل كبنات دير تكتور عبد الفتاح بري ونتيجة داني شايعي أيها الشيقي إنا يقودو بتاي صدن كون سديد بقل صدني تضبا أرضي وحانا دعاي شن بقل صدني شن أرضي كواسي أو دوان أفرستي امتحان كفصل كسديدات أيها سنة دوكسية كهلاو دو كون لبي لواتن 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 سدحي لواتن سنة كان بحا امتحان أفرستي تردن صدن يكو كون سدح بقل استضباطاً إلى أرضي أو امتحان كوكالي تضباطاً إلى حرمات أو كوكالا بحسن دقمويك إدقانة دقوال كبنادر نتيجة امتحان كفصل كالسديدات إسان الدكسير كاللبك والنباطاني سدح وحاق بي ترى أرضي لن سدح بقول صدقون سديد بقول تضباطاني سدح أو نقمتو الإسنحان بقول كي بسياشاً سديد أرضي إني باستي halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 402 ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yaquub Maxamed Cabde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaam Malik wuxuu ku baasay celcelis ahaan 497.5 ardayga labaad Maxamed Usmaan Cabdi Macow Imaam Malik oo dweyne wuxuu ku baasay 496.5 ardayga saddexaad oo gabar ah waxa la yiraahdaa magaceeda Amal Cabdiqaadir Maxamuud Kaahiye waxay dhigataa iskuulka Miima 2 waxayna ku baasay dhibac gaaraya celcelis ahaan 95.88 gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hanadduqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa u hambalyeeyay ardaydii gudubtay imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiyada gobolka Banaadir isagoo sidoo kale la dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed sidaas la mid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwa ku baasay waxa imaan doonta maalmaha kamid ah in iskuulaadkana la qiimeyn doono lana qadarin doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guuleysto ardadooda ay ku guuleystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonta waana lagu tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo marka degmada Hilwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeeda ay galeen waa ku mahadsan inaan leenahay iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan leeyahay waxaan leenahay ordada ka kacaano oo boorka iska jafaano madaarista iskuulaadku waa dhowrno qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naga doono iyo waxa uu geli doono qaar aan ka fikirinaa jirto ka fikira kaliya shilimaadka ay ka helayaan xilligaas iyo qaar ka fikiro ardagaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo waa maasantiin kuwa businesska kaliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uun la xisaabtami doonaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo marka waxaan rabaa inaan hortiin uga mahadcelisho juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen agaasinka waxbarashada hadday ahaa lahaayeen macalimiinta imtixaanka qaadaysay ciidankii ilaalinayay macalimiinta imtixaanka diyaarisay gaadiidkii adeegsanayeen raggii hari habeen ku soo jeeday sixitaanka imtixaanaadka waxaan leeyahay ilaahay bedel khayr qaba juhdigaas aad bixiseen hayda siiyo waana ku mahadsantihiin marka waa ku mahadsantihiin kulligiinka soo qaybgalka waan jeclayna iyadoo intaan laga badan iyo ardadu nafarkeeda ay fadhido in maaragtay laisu yimaado laakiin waa la xafladayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo xafladahaas
أيان كودا قيم قلدونا أيان نور حرس الشغل التيفي مقدشو.